nolosha badhulbaanta oo ka mid ah beelaha dega gobolka Daadmareed ayaa maanta shir ay ku yeesheen magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmareed, kana soo qayb galeen cuqaal, waxgarad, odayaal, haween, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxay si buuxda ugu taageereen xisbiga mucaaridka ee wadani, waxaana madashaasi ka hadlay xubno isugu jira jiif caaqilo, siyaasiin, xildhibaan, odayaal iyo weliba haween, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: bismillaahi raxmaani raxiim, anigoo ah jiif caaqil mataan xaaji xuseen xaaji xasan, ahna jiifka gobolka Daadmareed, waxaan halkan ku cadaynayaa oo aan u sheegayaa dadweynaha Soomaalilan in beesha badhu bahantee dhammaanteed. Taana waxaa nagu kalifay hadal yaroo qolo yar oo aanan wax la waxay cid weydiin iyo wax la ysku ogaayo beeshay matalaantoona jirin oo ay miidiyaha ka sii daayeen. Waxaan halkan mar labaad ku cadaynayaa aniga iyo cuqaashayda kale, madax dhaqameedka, odayaasha, waxgaradka, beesha intaa leega halkan isugu timi inay beeshani tahay xisbiga wadani, horena uu ahayd maantana tahay. Cabdulle oday beeleed ka mid a beesha badhulbaante, waxaan cadaynayaa beesha badhulbaante inay hiil iyo hoo la garab taagan tahay xisbiga wadani oo aanay jirin wax wax garanaya oo meel kale uga jeedaan maanta. Magaxa cabdullaahi waxaa hayl maanka xeelxume hadalkii maalintii dhowtay nimadii yar ka baxeen, wax allaa wax ka jira ma jiraan. Beeshu waa wadani, inamaan badan unbaan u aragnaa wilyoonintaa wax racay xisbigu haiska ilaaliyo in kulmiye waa tuugeeye weyntii burbaante oo ka tashanaysa xusbiga ay ku biiri lahayd. Waxaani mabdi'eedii ku caddaysay maanta inay raacday xusbiga wadani iyadoo cuqaashii iyo siyaasigii iyo suldaamadii nin weliba goobta taagan yahay, oo aanu ku shirayno meelahan u geela ku qalanayni ilamadii shalay dee halkaa ka dhawaaqay ilama burbahante. Anigoo ah jiif caaqil Cabdiraxmaan Cali Xaaji Cabdille, waxaanu halkan ku caddaynaynaa markaanu nahay beesha badhubahante oo aanu ku qabannay shir aad u ballaadhan gobolka Daadmareed, gaar ahaan degmada Oodweyne, in aanu horayna u ahayn iminkana nahay xisbiga wadani, hiil iyo hooba aanu la garab taagan nahay. Kuwa meelaha ka hadlayaana aanay nagu matelin, magaca beeshana aanay ku hadli karin, annaguna aanu nahay cuqaashoodii oo aanan ku raacsanayn kuna ogolayn. Dhammaantayna waxaanu nahay xisbiga wadani. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa haddaan nahay beelweynta badhulbahante, waanu caddaynaynaa inaanu nahay xisbiga wadani. Shirkanna waxaa lagu kalifay aanu qabannay ee aanu isugu nimi halkan ee dareenka iyaga aanu ku muujinayno koox yaroo isku magacowday magaca reerka kuna qaraabanaysa inay wax laali wax ka jiraana jirin. Beeshuna ay ku caddahay guddoomiyaha tuulada eel bilcille ee gobolka Daadmareed, anugu waxaan caddaynayaa deegaanka Daadmareed iyo deegaanka ku xeeran ee aanu ka nahay wakiilka odayaasha, haydmaanada, cuqaasha, dhammaanta waxaanu caddaynaynaa arrintaasu inay tahay inaanu nahay xusbiga leeyahda wadani. Beeshan ballaadhan ee odayaasheedii iyo waxgaradkeedii iyo cuqaasheedii iyo haweenkeedii halkan isugu yimaadeen, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Aan go'aanka ay qaateen halkani waa magaalada Oodweyne, waxaa la yidhaahaa Shimbiradii baa la yidhaahaa, waxay beeshani ku shirtaa oo ay ka soo saartaa halkan go'aamo badan oo caafimaad qaba, oo doorashooyin ku saabsan, oo talooyinka qaranka ku saabsan, oo la mid a kuwii laamilaxa laga soo saari jiray halkan. Waxaa la yidhaahaa markaa Shimbiraley go'aan barakaysan baa ka soo baxa. Hadiyo jeer go'aanka ay soo saartay beeshu ay ku taageerayso xisbiga wadani waanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay welkam, waanaanu taageersanahay. Waxaa isugu yimid reerka badhulbahanta la yidhaha ee deegaanka Oodweyne Daadmareed degan. Waxay ka hadlayaan masiirkoodii siyaasiga ahaa, iyagoo awalba ku suntanaa xisbi, ayaa haddana ay caddaynayaan mowqifkoodii reernimo ee ay awalba u taageersanaayeen xisbiga. Beesha horta halkaasi mowqifkoodii ku caddaysay odayaal, siyaasiyiin iyo waxgarad haddaanu nahay way inay ku mahadsan yihiin, annaguna waan ku ammaanaynaa. Waxaa kalaanu u sheegaynay beesha caalamka in nimadii magaca reerka ku hadlayay maalintii dhaweytay ee sida khaldan wax uga baxeen, inaanay arrintaa beesha isku raacsanayn inay mowqifkaa cad ka soo saartay. Ujeeddada xafladdaa loo qabtay gebigeeduba shirkaa maanta loo qabtay jaraa'idna uu yahay inay nimadaasi aanay beesha matelayn, cuqaashii iyo waxgaradkii beesha matelayay ay ka jawaabeen. Bini aadamku wuxuu leeyahay
habdhaqdhaqabeed uu isugu yimaado kani maaha shir lagu qabtay hool amba lagu muujinayay taageero xisbi kani waxa weeye waa saldhiggii xisbiga wadani waa geedkii dhaqanka ee lagaga soo saari jiray go'aanka beeleed qarameed deegaameed iyo goboleedba maanta halkan waxaanu ka caddaynaynaa inaanu horan u ahayn xisbiga mucaaradka ee wadani maantana aanu nahay xisbiga mucaaradka ee wadani qof iyo laba naga leexdeenay inaanay reerka mabda'ooda matalin baan caddaynaynaa waayo reerka aqoon-yahankiisii iyo cuqaashiisii iyo dhallinyaradiisii baa xisbiga wadani qof iyo laba naga tegi waxaan u naqaanaa qof shaqo tegi baan u naqaanaa waxaanu nahay beeshi badhul bahante ee gobolka daadmareed waxaanu halkan ku caddaynaynaa anigoo ku hadlaya afka haweenka oo aan garabkii haweenka ahay waxaan ku hadlayaa inaanu nahay wadani naftayada iyo maalkayaga iyo dhiigayaga baynu wadani badhul bahante inaanu caddaysano mabda'ayaga iyo mowqafkayaga waxaan ku dhahay aanu nahay oo aanu caddaynaynaa horena aanu ahayn imkana aanu nahay xisbiga wadani beelweynta badhul bahante isu soo baxday maanta waxaan halkan ka caddaynay mowqafkayagii inaanu nahay xisbiga wadani gaar ahaan tuulada ceelsama ayaanu ka nimi annagoo boqolaalo kumanaana Cali Axmed, wararka xogta biyaha telefishinka caalamiga Star, magaalada Oodweyne.